Salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran kanaalka Ogaalka Dunida. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa noocyada dhiigga iyo qaababka ay u kala baxaan, welibana waxaan raaci doonaa nooc walba iyo dabeecadda uu leeyahay qofka noocaasi uu yahay dhiiggiisu. Barnaamijkan diyaarintiisa inta ugu muhiimsan waxaa naga gacansiiyey Doktoraysa Faa'isa Sheekh Ibraahim oo ka mid ah asxaabta mar waliba nagu dhiirrigeliya inaan hore u sii wadno barnaamijkan. Aad baan ugu mahadcelinayaa walaasheen, haddana ku soo dhowaada barnaamijka. Noocyada dhiigga ay u qaybsamaan waxaa loo soo gaabiyaa habka loo yaqaan ABO system. Marka si faahfaahsan loo kala qaybiyana waxaa loo kala qaadaa ilaa 8 nooc oo kala ah: 1 A positive, 2 A negative, 3 B positive, 4 B negative, 5 AB positive, 6 AB negative, 7 O positive, 8 O negative. Noocyada dhiigga ay noqonayaan waxaa go'aamiya antigeniska laga helo oogada sare ee unugyada dhiigga cascas ee afka qalaad lagu yiraahdo RBC. Antigeniska waa laba nooc. Kan koobaad waa antigen A oo xugmiya nooca dhiigga A positive iyo negative, iyo kan labaad oo ah antigen B oo asna soo saara dhiigga noociisu yahay B, halka nooca dhiigga O uusan lahayn wax antigen ah. Siddeedda nooc oo aan soo sheegnay waxay u kala badan yihiin marka loo eego bulshada caalamka laga helo sida tan: 1. Dhiigga noociisu yahay O ayaa ugu badan bulshada caalamka, waxaana laga helaa 47%. 2. Waxaa soo labeeya nooca dhiiggiisu yahay A oo laga helo 42% oo ka mid ah bulsho weynta ku nool caalamka. 3. Nooca B isna waxaa laga helaa xaddi ahaan 8% oo ka mid ah bulsho weynta caalamka. 4. AB waa nooca ugu yar xaddi ahaan ee bulshada laga helo, oo waxaa laga helaa bulshada 3%. AB negative-na waa nooca ugu sii yar oo ibni aadamka laga helo, badanaana dhiigga noocaasi ah lama helo oo waa dhif iyo naadir. Inkastoo aanay jirin aragtiyo ku filan oo lagu kala saaro noocyada kala duwan ee shakhsiyadda, haddana waddanka Jabbaan waxaa aad looga tixgeliyaa nooca dhiigga ee qofka marka la doonayo in la ogaado shakhsiyaddiisa. Sida aynu ognahay, saynisyaha reer Austria ah ayaa daah furay noocyada dhiigga sanadkii 1900, isla in yar uun kadib helidii noocyada dhiigga 1972 ayuu bara sare Takeji Furukawa oo wax ka dhiga dugsi tababar macalimiin haween ah oo ku yaala magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabbaan uu soo jeediyey in xiriir ka dhexeeya nooca dhiigga ee qofka iyo dabeecadihiisa iyo weliba habdhaqankiisaba. Waxa uu aragtidiisa ku taageeray tijaabooyin uu sameeyey, in yar kadibna aragtidiisi waxa ay noqotay mid ku fiday oo ku faaftay dalka Jabbaan oo idil iyo weliba inta ku dhow. Inkastoo aan dunida reer galbeedka aad looga qaadan, haddana waxaa si xawliya looga fahmay waddamada qaaradda Aasiya, gaar ahaan Jabbaan iyo Koonfurta Kuuriya. Aragtidan waxa ay keentay in dad badan lagu liido laguna dhibaateeyo goobaha shaqada iyo dugsiyada sababo la xiriira nooca uu yahay dhiiggoodu. Facebook iyo baraha kale ee bulshada ee badi waddamada Aasiya waxa ay kuu ogolaanayaan inaad macluumaadkaaga ku darto nooca uu dhiiggaagu yahay, si qofka kale wax badan kaaga sii ogaado. Haddaba aan isla eegna noocyada dhiigga iyo shakhsiyadda qofka. 1. Nooca dhiigga A iyo shakhsiyadda qof kale. Dadka dhiiggoodu yahay nooca loo yaqaano A waa dad naxariis badan, dantoodana ka horreysaya danta dadka kale. Waa dad inta badan aan shucuurtooda laga dareemin, si kastoo ay u murugaysan yihiin ama u naxsan yihiin waxaa ka muuqda deganaansho. Dadkani waa dad inta badan si fiican u dhegaysta dadka kale, badanaana saaxiibo badan. Si ay dadka kale u jeclaadaan darteed ayay shucuurtooda qariyaan, marka waxa ay u baahan yihiin in waqtiyada qaar ay kali ahaadaan si ay dareenkooda dibadda ugu soo saari karaan. Shaqooyinka ugu fiican ee dadkani waa kuwa aan lahayn dad badan oo la shaqaynaya, sida xisaabiye iyo qoraa. Haddaan eegna dhanka xiriirkana, dadka isku dhiigga yihiin ayay badanaa isjeclaadaan, iyo weliba dadka leh nooca dhiigga AB. 2. Nooca B iyo shakhsiyadda qof kale. Dadka leh dhiigga noocani ah waa dadka inta badan u sameysan xilka iyo qabashadiisa. Dadkani waxa ay kaga duwan yihiin kuwa eeda inay si dabiici ah oo aan iska keenid iyo isyeelyeel ahayn ula macaamilaan dadka kale, iyagoona iskaba dhaadhicinayn doonayna inay jeclaadaan. La dhaqanka iyo maamulka dadkuna wax dhiba kuma hayso, wax weyn ayayna taraan markay maamulka hayaan. Waxa ay isjeclaadaan dadka isku dhiigga yihiin iyo dadka dhiiggooda yahay AB. 3. Nooca dhiigga AB iyo shakhsiyadda qof kale. Dadka dhiigga noocaan lihi waa dad jecel xurriyadda iyo madax bannaanida. Waa dad aad u faraxsan mar walba,
wax dib ahna kuma hayaan dhibaatooyinka dunidu. 4. Nooca dhiiga oo iyo shakhsiyadda qof kale. Dadka dhiiga noocaan lihi waa dadka ugu mudan in laga dhigto hoggaamiye, waayo waa dad inta badan mas-uuliyad culus iska saara hadba hawsha ay hayaan. Waa dad leh hammi iyo yididiilo sarreysa, aadna isugu kalsoon. Dadkani inta badan waa dadka ku guuleysta dhinaca isboortiga iyo ciyaaraha. Dadkan inta badan waxa uu xiriir jecel dhex maraa dadka la dhiigga ah iyo nooca kale ee AB. Haddaba daawade, adigu ma taqaanaa nooca dhiiggaaga? Haddii aadan aqoon noocee ayaad isku malaynaysaa? Ma aaminsan tahay in aragtidan ay wax ka jiraan? Haddii jawaabtaadu tahay haa, sababee. Haddii ay tahay mayana, sababee. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fii amaanillaah.